إلهي سبحانه وتعالى وبرنا جنة فردوسة خدمتي أنت دعوتنا إلهي أبوك سيو ما بين جمهورية الفدرال كانوا وباقي إن دعوة عيدي لسوق هذا داون لجارسيو إن شاء الله تعالى إلهي حاول جنينا إنه سمر إيمان النجسيو وحنا تحسين يا قرابتي أهل دي كارهان أي كتجن سمر إيمان الله waxaan sidoo kale aan u tacsiinayaa maamulka koonfur galbeed oo hogaaminayo madaxweyne Sheikh Xasan Sheikh Aadan iyo dhammaan wasiirada maamulka koonfur galbeed iyo xildhibaanada koonfur galbeed runtii dadaalka badan ay muujiyeen ay garab istaageen in ay dhiiggooda ay u shubaan ay muujiyeen wadaniyiin iyo muwaadiniin iyo danqashada ay ka naqanayaan shacabkooda ay iyaga metelaan runtii waxay ahayd maalintii 14-kii Oktoobar runtii shacabweynihii tirada badnaa runtii nimanka ka xalad daran ee ku laayay magaalada Muqdisho oo barordiiq loogu sameynayay oo xukuumadana xasuus iyo gurmad ay u fidisay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun tan wax waaye waxay tusinaysaa in shacabkeena Soomaaliyeed ay cadowgoodiyihiin wax baabi'inayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay tahay ay qof iyaga ay ka harayaan aysan jirin marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannada firdowsa geeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu